داو دي الكسو دو على سيد ميدي قد لنا ديان وقع سبتا سبسكراب سارو قنبير الكفر مدحوين فرماجو ولقن نحي اسلام ركاسين قد قد دور الشوين كا فدر الكسومالي وسو قد بيا الشرع قد دور الشوين كا سدح قدوب ايا ادو قمهم سي اسلام ركاسين قدوب مهيمة ايا اي في لا سومالي الربطي انا هالك لغو صدر ايا انا لغو صدر هاد حصي شي مدحوين فرماجو حالت اي كحنت هاي كدد مركي ما انت لا صوبان ايا سيدا اي دور شبو دعي دون تهصي اشي قدوب دي اقو مهم سنة سدح ايا اقو مهم سنة سدح داسي ايا وضنا خبطك نغضي مدحوين فرماجو دوني ان هالكاسي شعبك وعضيان هدبا قدق ايا صو شاري سيدا تن قدق الشرعي دور شوين كا ايبار لبانك سوماليا او ديبو ايجيس كو سميجي وحانا كبدلي شرعي دور شوين كا اي قولها وسيرة سوماليا انسيحيان لبادي مي لبكوني سيغال ابتوانكا ايا شخدو دي سو قبقبية سلمر كاسينا صوبان بيجي هزي اشي فيلا سوماليا سيدا اي دوني سي وحبو امدعين guddiga ayaa dhowr maalmood ka hor gudoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal abdirahmaan u gudbiyay sharciga doorashooyinka oo ay ka bedeleen dhowr qodob balse waxa ugu weyn uguna muhiimsan saddex qodob oo hadaba filla soomaaliya madaxweyne farmaajo wadnaha ka qabatay isla markaasina caawa u saxay laayahay sida xubno ku dhow gudoomiye mursal ay u sheegeen warbaahinta guddiga ayaa meesha ka saaray qodobkii 16aad ee sharciga doorashooyinka ee ansixinayay ee ansixiyeen golaha wasiirada taas ayaa caqabad weyn ku noqotay isla markaasina qodobkaasi ayaa wasiirada ay ku soo direen laakiin guddiga ayaa meesha ka saaray qodobka ay ogolaanaya in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay muddo 2 sano ah waqtiga kororsadaan haddii dalka ay ka dhici weyso doorasho sababo jira awgeed sababaha la xusay ee doorashooyinka ay ku baaqan karto ayaa waxaa ka mid ah amni darro baahsan dilaaca cudurka la isqaadsiiyo abaaro aad u weyn taalad duufaano iyo wax kasta oo lagu qeexi karo musiibo qaran isla markaasina lagu baaji karo doorashada guddiga ayaa go'aamiyey in wax ka bedel in wax ka badan 6 bilood oo waqti kororsi farsamo aan la sii karin madaxweynaha iyo baarlamaanka taas waxay noqon kartaa haddii arrimo farsamo ay ku saamixi waayaan guddiga doorashooyinka qaranka in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigoodii ayaa la yiri hadaba meeshaasi waxaa ku cad in 6 bil ka badan aan la sii karin oo guddoomiye aan la sii karin inay dib u dhigtaan waa baarlamaanka iyo madaxweynaha inta ka horreysa ay ciyuu soo gabagabeeyaan guddiga ayaa sidoo kale go'aamiyey in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ay deegaano ay kasoo jeedaan kasoo doortaan shacabka iyagoo aan adeegsanin nidaamka qof iyo cod ah ee doorasho deegaanada nabadda sida lagu sheegay qodobka multi constitution oo macnaheedu yahay in xildhibaano kasta lagu soo dooranayo deegaan doorashadiisa iyo maamulka goboleedkiisa ayaa la yiri tani waxay meesha ka saaraysaa rabitaankii filla soomaaliya oo ahaa in dhammaan xildhibaanada laga soo doorto hal deegaan doorasho oo lagu magacaabay single constitution taasi oo ay u saamixi lahayd inay dad taageersan meel isugu keento oo ay u codeeyaan dadka rabta oo keliya sayeeshii arrintaasi ayay noqotay mid wadna qabad ku noqotay go'aanka ugu culus ee guddiga gaaray ayaa ah in madaxweynaha cusub ay soo doortaan xildhibaanada 2 aqal ee baarlamaanka sida uu dhigay qodobka 89aad ee dastuurka farqadiisa 1aad ayaa sidaasi leh madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka waa in ay doortaan 2 gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya waxaana gudoominaya fadhiga gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayuu qodobkaasi qeexaya guddiga ayaa meesha ka saaray qodobkii ay rabtay filla soomaaliya ee ahaa in madaxweynaha ay doortaan shacabka balse aan shacabka oo dhan ahayn ee ahaa dad hal meel la isugu keeno oo lag leeyahay waxay wada matalayaan shacabka taasi oo ogolaan lahayd in dad gaar ah lasoo xulay meel la isugu keeno una codeeyaan qofkii isku keensaday ayaa arrintaas lagu yiri arrintan ayaa waxay wadna qabad ku noqotay caawa fiidkii madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya oo arrintaasi ay la leeyahay waxay ku noqotay mid la filim waa ah qodobkii ugu muhiimsanaa ee ninka lagu magacaabo khayre wasiiradiisa ay ku soo dareen ayaa gabi ahaanba halkaas laga saaray caawa gudoomiyaha mursal ayaa gacanta ku haya waxaana la og ku xigeynadiisa dhammaan waxna lagama bedeli karo waxna laguma dari karo waxaana la horgeynayaa baarlamaanka federaalka soomaaliya mar haddii ansixiyaan madaxweyne farmaajo waa gudeeyey maxaa yeelay waxay noqonaysaa baarlamaanka oo idil iyo guddi baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose oo wada idil inay soo doortaan madaxweyne haddaba hadalkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa fadlan qodobkaasi nala joog oo daa wararkii ugu dambeeyay waxayse leh qodobo kaloo muhiima soo socdo dhinaca kale dowladda kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka jubbaland xilli xiisad xoogan ee ka jirta gobolka gedo sida uu qoray wargeyska daily nation ee ciidamada militariga kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka 1aad ee jubbaland maxamuud
محمود سيد آدم أو هذا كسوغان قبل كوغوي بري إدال كاسي كينيا والجيسك أو سوي حيقنا يا سرقال سري أو كتر سنعيد مدى الدفاع الدولة دا كينيا يا شيغي إن وفدقا وهو قامني يا سيد آدم لدجي هوتيل كويا لما قال هذا مندير إسلا مركاني أي لو ريغين أمنيقا سيدا أو هذا الكوني هوتيل كان أما مقال هذا مندير أي حد لا أه بلد حاو إسلا مركاسين بلد حاو قوي أهم بلود دي دي مالميه لصور دافئ إنو قداها أقلو مدحوينك وحقينكا sargaalka la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Ethiopia ay u diideen madaxweyne ku xigeenka inuu gudaha u galo magaalada Baladhaawo ee gobolkaasi gedo ee murunka baanka taagan yahay sidoo kale wuxuu sargaalkaani ka gaabsaday inuu faahfaahiyo ama intaasii ka baxsan oo bixiyo isagoo sheegay in xukuumadda Nairobi looga baahan yahay inay ka jawaabto arrintani xaaladda gobolka gedo ayaa muddooyinkii u dambeeyay ahayd mid kacsan kadib markii maamulada degmooyinka Baladhaawo Luuq iyo Doolo ay shaaciyeen inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolka gedo hase yeeshee ay kasoo horjeesteen gabi ahaanba maamulka axmed madobe isla markaasina doorashadii ku shubtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaasad ka ciyaareysa halkaasi maadaama ay rabto inay goboladaasi kala furfurto oo keliya uu soo haro axmed madobe iyo magaalada keliya ee kismaayo isla markaasina hal loo siibo halkaasi banaan cad oo kusoo istaago ilaa ugu dambeyn ciidamada gudaha ku sugan ee ilaalinaya madaxweyne axmed madobe isla markaasina la kala furfuro ayaa siyaasadda laga dalinayahay lama oga sida ay noqon doonto xaaladda iyadoo dhaqdhaqaaq military oo aad u dhexeeya oo u dhexeeya ciidamada Ethiopia iyo kuwa Kenya laga dareemayo goobahaasi maadaama labada magaalo isku dhow yihiin waa Baladhaawo iyo Mandera isla markaasina xad wada ah siyaasadeed wixii kasoo kordhay dib ayaad kala daawan doontaan si kastaba ha ahaatee arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe oo ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya halkaas oo ku wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku aadan xaaladda gobolka gedo warbixinadaasi oo dhammaystiran dib ayaad ka daawan doontaan xaaladdu waa washwash iminkana faraha ayay ka sii baxayaan halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan nala joog subscribe saaro gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay oo xasaasi waxaa kale Soomaaliland oo Hargeysa ku xirtay 9 nin oo u dhashay Imaaraadka xilli Imaaraadka gabi ahaanba dalka Soomaaliya laga nacayay maadaama Imaaraadka iminka oo ku dambeeyay Soomaaliland iyo dhinaca iyo Puntland ase yeeshay xukuumadda Muuse Biixi oo maanta 9 nin xabsiga liinta ku cabsiisay xukuumadda Soomaaliland ee hoggaamiyey Muuse Biixi Cabdi ayaa xabsiga u taxaabtay niman u dhashay dalka Imaaraadka Carabta kuwaas oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha ee International Ciqaal ee magaalada Hargeysa nimankan oo tiradoodu ahaa ilaa iyo 9 nin ayaa la sheegay in ciidamada booliska Soomaaliland ay xireen xilli ay u dhoofayeen garoonka ama ka dhoofiyeen garoonka Hargeysa kuwaas oo ku sii jihaysnaayeen dalkooda ee Imaaraadka Carabta gaar ahaan Dubai sagaalkan nin ee u dhashay Imaaraadka ayaa waxaa gudaha Soomaaliland kaga ugaarsan jireen sharci darro ah sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliland oo imarkaasi soo qabtay Naasir Xuseen agaasimaha duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Soomaaliland ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ciidamada xireen sagaalkan nin ee u dhashay waddankaasi Imaaraadka kadib markii la ogaaday inay si sharci darro ah ugu ugaarsan jireen deegaanada Soomaaliland ayaa lagu yiri agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumaddu ay sharciga marsiin doonto nimankaasi oo la sheegay in dhowaan ku sugnaayeen deegaanada lagu magacaabo sabu wanaag oo ay ka fulin jireen howlahooda ugaarsiga isla markaasina laga yaabo inay malaayiin doolar oo dahabka ah ay soo faagteen mana aha markii ugu horreysay ee xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi oo hoggaamiyo ay xabsiga dhigtay ajaanib iyadoona dhowr jeer oo horena ay soo saartay awaamir ay ku fulinayso ajaanibta ku sugan deegaanadeeda inay isa soo diiwaangeliyaan hase yeeshee markii ugu dambeysay ayaa iminka waxaa la leeyahay rag Imaaraada ayaa shabaqa soo galay halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waxaa ina soo socdo golaha ammaanka oo digniin u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya maalmahaana xanxanta socotay oo ahayd in ninka lagu magacaabo farmaajo uu rabo inuu sii kororsado golaha ammaanka ee qaramada midoobay warbixin ka soo saartay xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqday muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon oo loo wada dhan yahay si cad la isku halayn karo isla markaana waafaqsan dastuurka qabyada ah ayaa lagu yiri
haddii sidan ay dhacdo ayaa lagu yiri warbixin golaha waxay noqon doontaa tallaabo taariikh ah oo loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya waxayna gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka ayaa lagu yiri laakiin haddii aysan sidaasi dhicin oo si kale ismamarsiisan ama wax xilkoronsi uu dhaco arrintani waxay noqon doontaa in qaramada midoobay ay dib ugu fiirsato maadaama raalli laga wada yahay inay doorasho ka dhacdo dadka siyaasiyiinta ah iyo qabiilada kala duwan dhammaan ay raalli ka yihiin xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka hab doorasho ay u baahan tahay isu tanaasul waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada soomaaliya inay khilaafka meel iskaga dhigaan islamarkaana yeeshaan wada hadallo wax ku ool ah islamarkaasina ay isu soo horfadhiistaan siyaasiyiinta dalka dhammaan hadday noqon lahaayeen maamul goboleedyada madaxdii hore siyaasiyiinta ganacsatada dhammaan kuwa hadda iminka xilalka hayo issoo horfadhiistaan ay wada heshiiyaan maadaama ay soomaali isku yihiin hase yeeshee aysan wanaagsaneyn in mar kasta lasoo dhexgalo waxa uu sidoo kale golaha ku baaqay in doorashada noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iminka isla markaasina dowladda farmaajo looga baahan yahay inay dhammaan soo xirageliso maamul goboleedyada dhinaca kale golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada wada shaqayn la'aanta ah ee ka dhex taagan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada taasi oo u sheegay inay caqabad ku tahay sidii loogu gaari lahaa hadafyada qaranka ayaa lagu yiri xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalk inay dowlad goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadalladaasi si xal loogu gaaro arrimaha taagan ee islamarkaana la dhammaystiro heshiis siyaasadeed ee loo dhan yahay ayaa lagu yiri waxay si gaara u adkayseen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda jubbaland waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka gaaraan arrintaasi oo soo afjaraan ayaa la yiri xubnaha golaha ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashooyinka galmudug ayaa sidoo kale lagu baaqay waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james swan in ay isaga oo kaashanaya midowga afrika oo sii wado inuu dhinacyada soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horay loogu socdo isla markaasina ay guulo waaweyn ka gaarto ummadda soomaaliyeed ama dowladda soomaaliyeed ayaa lagu yiri hase yeeshee qaramada midoobay oo ah warkan xasaasiga ay soo saartay ayaa inta badan dowladda federaalk soomaaliya loola hadlayaa maadaama ay khilaafka la rabay inay soo gebagebayso maadaama ay tahay hooyadii dalka hase yeeshee arrintani ayaa la ogeyn inay jawaab ka bixin doonaan madaxda sarsare maadaama iminka la leeyahay shalay ilaa maanta khilaafka galmudug uu soo xoogaysanayo hase yeeshee jubbaland oo arrinteedani cirkiis ku sareertay oo maanta la leeyahay wararka qaarkood ay soo baxayaan madaxweyne ku-xigeenka waxaa ammaankiisa la wareegay ciidanka dowladda kenya isla markaasna la leeyahay arrintoodu waa washwash halkaa naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay xiiso leh oo nala joog